madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagaren ayaa saxiixay qorshaha horumarinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 2022-2025 oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. qorshahani horumarinta ah ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ay diyaarisay ayaa ka kooban 4 tiir oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, horumarinta adeega bulshada, xoojinta amniga iyo saraynta sharciga cadaaladda, dhexdhexaadinta iyo dardargelinta siyaasad loolan yahay. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagaren ayaa tilmaamay madaxweynaha muhiimadda qorshahani uu leeyahay bulshada ku nool deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. dowladnimada astaanteeda iyo shaqadeeda ay ka mid tahay dowlad aan qorsho lahayn ama balaan ay ku shaqeysa aanan lahayn waxay ka shaqeynaysa ma taqaano, waa iska soo kac oo hamad maxamed nasiib waxa aragtid ah. sidaas darteed dowladnimada waa inay leedahay qorsho iyo istaraatiijiyo ay ku shaqeyso. marka ugu horreysa ay dowladnimada bilaabanaysaba, qorshaha iyo siyaasadda dowladda ay ku shaqeynayso waa kan ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday intuusan meesha imaanin, qorshaha uu haba inuu qabto ay tahay. cidda ka shaqeynayso oo u xil saartay oo la rabo inay fulisana waa xukuumadda, oo saa ogtihiin markii la dhiso uu u gudbiyo qorshaha xukuumadda waqtiga uu madaxweynaha joogo. waxaa la rabo marka inay ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan ayagoo midaysan qorshihii xukuumadda waaye. hay-adda dowladda saddex nooc ay u kala baxsan yihiin: garsoorkii, sharci dejintii iyo hay-addii fulinta ee xukuumaddii. mid walbaba shaquu leeyahay, haddana waxaa ka dhexayso wada shaqayn joogto ah iyo iskaalid iyo isla xisaabtan iyo isxasuusin iyo isla toosin ayaa ka dhexayso. Zakariya Cusmaan Cabdisalaam Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.